بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أخير شرفت لي وسلامتين والسيد عبد الرحمن عمر كلا إيد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخير سألوكتين كدي مركان ماركتي بوغة داوعي في صومالي بقران كجرة أيا معناها ورد بضان إيا ماركتي هذا لبضان انترنت كلا سلد حمري oo iyadoo maaragtay buugan ee af Soomaali quraan ku jira oo soo noolayay fikirkii hore ee maaragtay ama sheegashadii hore ee qabiilada Soomaaliyeed ay sheegan jireen maaragtay inay asliyan ka soo jeedaan ummadaha carabta ee hadaba hadduu la yiraahdo maanta waxaan idin sharaxayaa ruuhaantii maanta waxa weeye akhyaaray waa kala bixi waxaan maaragtay idin sheegi doonaa wax walba siduu yahay bilowgii taariikhda Soomaalida ee meeshii ka timid carabnimadu iyo waxaan oo dhan baan idin sheegayaa hadduu la yiraahdo waa hagaag. Horta marka hore waxaad ogaataan Soomaalida maaragtay horta Kenya iyo Ethiopia ka tirsanayn sida maaragtay waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray maaragtay iyo waddankan kale Jamhuuriyadda Djibouti haddii Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya weli waa tahay laakiin haddii maaragtay sida Soomaaliland kala sheegtay inay maaragtay ka go'een waxaas oo dhan arrinteenu arrin siyaasad maaha, siyaasadan u shaqo kuma lihi laakiin waxaan idin sheegayaa macnaha waxa jira. Marka Soomaaliya iyo Djibouti saad ogtihiin waa laba wadan oo Soomaaliya inkastoo Djibouti dee maaragtay nimanka canfartu ay la wadaagaan maamulka maaragtay Soomaalidaas. Kolka saad ogtihiin labada wadanba waxay ka tirsan yihiin jaamacadda carabta, sidaa darteed macnaha ururka Aljaamacat Alcarabiya ama Carab League sida Ingiriiska lagu yidhahdo ayay ka tirsan yihiin. Halkaasi waa aqoonsi buuxa waa yahay. Taas haddii waxa weeye macnaha waxaa jira qasab ma aha inuu waddanku carab yahay hadduu carab ku tirsan yahay. Sharcigooda wuxuu qorayaa boqol waddanka boqolkiiba konton hadduu carab yahay waa uun iska carab. Marka aduu berigaa la sameeyey Soomaalidu weligeed macnaha carabtu weligeed maaragtay Soomaalida aad bay u jeclaayeen inay carabta kusoo biirsaan. Si aysha moogtiin waxaa jira waddan kale oo caraba oo Soomaalida ka carabsan haddayna ka oo Soomaalida la mid ah haddayna ka carabsanayn ba amaysan mar carabis ama carabnimadooda ka badnayn waddankaasna waxa weeye Chad haddana jaamacadda carabta kuma jiraan. Fariid taas waa mar kale. Marka waddankani Soomaalida horta waxa weeye dee waxa weeye macnaha saasay horta ku tahay hase yeeshee waxaan ka hadlaynaa marka siyaasad ahaan macnaha ururkaasi ka tirsan tahay laakiin qabiilada Soomaalida ma yihiin carab asalkoodu mise ma ahan. Okay, Fariid, ummad waxa ugu horeeya ee akhyaar ee lagu ogaadaa waxa weeye ummaddaas luuqadeeda cilmiga linguisti la yidhaahdo maaragtay cilmiga luuqadaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga si fiican ay baray ayaa waxa uu qeexaa ummaddaasi akhyaaray meesha ay ka soo jeedo. بالمثل نورثرن يوروبيانكا او ماركتي انجليز كجزيره دا بريتن كو جيرتو او ماركتي نورث يوروبيانكا دات كال قوميدا لاس كو دهو وا اسكندنافيا وا سدح اسكندنافيا اون كو جيرن فينلاند وا دنمارك نوروي اي سويدن سدح اس وا نورديك بل اسكو يرا سوما او قويغا فريد ايو ان انجليزكا baadu britishka waa xeer baan sharxi doonaa mar labayna ku dheeraado buug video aan ka sameeyay taariikhda dhabta ah ee juju majuju ayuu ku jiraa ciddadan inaysa ama maaragtay video kale luqadda ingiriiska wareysi hadda kor sheekh youtuberka Cumar Buluji uu iga qaaday ku jiraa waxaas dhan. Marka ummadahaas iyo Jarmalka maaragtay hadduu la hadiin roo yahay Dutchka adigu wadamo saas oo kale ah maaragtay Germanic language baa yaa la isku yiraahdaa ku hadlaan. Faransiisku ma jiro, waayo luqadda Faransiisku waa Romano iyo Italiyaaniga iyo Isbaanishka iyo Portugiiska iyo niman kale oo Romani la yiraahdo bariga Yurub ayay la luuqatay. Marka ummadahaas Germaniga la isku yiraahdo luuqaddooda maadaama Germaniga la isku dhaho waxa waaye macnaha dhalasho ahaana xagga jinsiyadda waa isxigaan iyo xagga qoomiyadaha oo may garateen. Bilmetelen dadkan hadda Ingiliishka la yidhaahdo iyagu dadkii asalka ahaa ee Britainka maaha, dadkii Britishka ahaa waxa weeye waa dadkan Scottka la yidhaahdo hadduu la hadiin roo yahay dad kaloo Bigs la oran jiray oo ka horreeyay Ingiriiska iyo Irishka weeye iyo maaragtay gobolka kale ee galbeedka United Kingdom ku yaala la yidhaahdo Welsh.
تتكاسى بريتش لي رأس الكود مركا إنجليش كو وحي بريتش كون نغضي محوي قرنقي لغرنقي ماركتي لحاد أياي قبسدين وطنكا سدح قبيل بيهاين وحالك لو نجري جوز أنجلو يا ساكسانيس بلو نجري جوز يا أنجلو حكسو قورن دين ماركي سودن حالك ساكسانيس هيك قورن وغويق جرملكا إلا يهد وطنكا فدرال ريبابليك اوف جيرماني كوبل كاميدا وحالي رياضة ساكساني بلو رياضة وماشك قورن سيادر تيدو مداها صوردن واسكو اللغات كسو قدو ماركا ماركا اللغات دو أن معناها أن وواحة موجية ومضغس السدعي مارك تبغى قرشو وذا كان إسكو ما إلا يوسو جيدان أنت وصل قرنا نمالين أن هسي إيش أن سيب دري إنك وحوي أن لو غضهن حريرك لو كل السمائي وحا السمائي فقرتوي الإنجليش كا إنجليش كو وادا بريتن معها بريتش معها وأنجلو وي مقع وي حدين تدكي الهانا وي حسوغين وشغل إنجليش كو لي أستراليا تكين وحسوغين aan maareeyay waddan kara dareenka la yaatageen native kiiba xasuuqeen meel walba Canada ay tageen wax xasuuqeen meel kasta ay tagaan waa saas marka aan inaga waxa way ingiriiska ayaa noo sameeyay luqadan marka luqadaha hadda samaytiga la yiraahdo sida ay ugu cadcad yihiin maareeyay luqada carabiga iyo luqada cimraaniga waa hibrooga yaadu luqada kale oo iska dabar go'ay oo arameeg loon jiray waddanka Suuriya lagu hal jiray luqad kale loon jiray jeldiyan maareeyay aan luqada nimanka maxaarada tigra xataa lagu daraa oo qayba iyo waxan kale ay u bixiyeen luqadan kale ay yiraahdeen waa kuushka oo yiraahdeen kuushka bari kuushka konfureed kuushka wqooyi waxa soo dhon ingiriiska classification language luqadii uu kala sameeyay iga macnaha kala hayb soocay awl horeeto hal luqad bay ka dhigeen hal magac bay siiyeen waxay noolan jireen xamito semitic halka meel galateen xamito semitic bay noolan jireen waa sidee noo soo socoto macnaha labadan magac ee xamitiga iyo samitiga weligood baa wada socdeen marka aan hadduu lahaydin rooyay saas ay ahayd haddana kadib muddo kadib waxay yiraahdeen oo mayna aan Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo dad maareeyay beeja la yiraahdo oo Suudaan dega iyo dad kale oo maareeyay saaho la yiraahdo oo Eritrea dega iyo dad dhowr qoomiyado kale oo yaryar sida Sidaam oo kale iyo waxay yiraahdeen waxa isku yiraahdaa kuush Soomaalida waa ka saareen samitigi of course halkan dhinac kale raaciyeen aan Fariid een hasay ishe markaan anigu research jigan markaan bilaabay buugaygan la yiraahdo khiyaaray wax weeye af Soomaaliga quraanka ku jira ayaa waxaan aad iyo aad u la yaabay tayada iyo maaragtii quantity-ga ama int farabadnida ereyada kelimada Soomaaliya ee ku jirta luqad maaragtii alquraanul kariim oo ah luqada raxmaanka ugu soo dejiyay kitaabka xakiimka luqadaas أو ربي رحمه كنور شيخنا يتعي باللسان العربي المبين عرب عربية أو عط أو عصلا مركا ما دام اللغة الصومالية أي كم يتعي لغة أصل كا الله سبحانه وتعالى قرآن كسو تجي قرآن كو قاعد عربي أصل اللي كسو تجي بوي دعي جنا وانتوس دونا إن شاء الله تعالى مركا ما دام الصومالية أي كم يتعي لغة أص المعركة العربية المبين كا قرآن كوجرتو صومالي كنو كوجران kol kamiyan la dhigi karin soomaalidu waxay ka soo jeedaa luqadda carabiga walaalna way la tahay ogaada hadda saar idin sheegay nimanka ingiriiska ah ee language classification sameeyay soomaalida downgrade buu ku sameeyay awl horeeyay waxay yiraahdeen ee carabta iyo la walaaltahay iyo nimankan maareeyay hibrooga ayaa la walaaltay ay yiraahdeen laakiin markii dib downgrade buu ka sameeyeen xogaa afrika ee maareeyay african raay okay ee nimanka kuushka waa macnaa waa saxigna deegaanka waa anay laakiin waxaan idin sheegay maanta si arintu dhab u tahay hadii dhagu furay insha Allah taala walla isla socdo waxaan waa shaqadeeda soddon sano in ka badan mar maareeyay Mareykanka soddon sano ka badan soddon sano in qiyaastii ayaan turjubaanka Mareykanka alxamdulillaah Ilaahay luqadaha iyo umadaha aad buu i kala baray aad iyo aadna waan u kala qaanay moogtiina khiyaaray in nimanka Turkiga aad la yiraahdo ee magaalada Istanbul fadhiya ee madaxweyne maareeyay dayb Erdogan madaxweynaha uu yahay in luqadoodu la raaciyo ummada la isku yiraahdo Altaic language waxa la isku yiraahdaa bal fiirsada waa yaabe waxa la isku yiraahdaa Turkiga dhammaan ummadaha Turkiga oo dhan sida aan maareeyay Azerbaijan Kazakhstan Turkmenistan Kyrgyzstan Uzbekistan adigu ummadaha soo dhan oo Turkiga la yiraahdo yaa luqadooda waxa la yiraahdaa Altaic marka ay kala walaaliyeen waa yaabi doontaan dhigaysta waxay walaaliyeen wqooyiga Kuuriya North Korea soo wax la yaabo ma aha iyaga kale walaaliyeen waxay kale walaaliyeen nimanka la yiraahdo Mongolia
منغوليا هدا او لمنغول ونجري وغانشغان ويجيجي موجودات كيسي مركا سيكون نغلين وحيكون نغلين تدكا تركيا هدي اسل كودين لير بيعين وحيكا سوكورين بوراه ليرال التايك مونتين التايك مونتين حقيقو يالان وحيكو يالان حتى كساخستان ان هدول هيدين روية هي كونفورت روشكا ايو ماركتي وقوي قلبيد منغوليا أسل كودور هالكي كي مادين تركي وعالكاس وانا ماشا ماركتي التايك لانجويج كي كاينين كوريان كون هالكاسي كورينيه كونا جبانيس كونا وكسور دويين لكن هذا دد كاين تركي وادد عدانا ودو وكوكيشيانا مركا وحبا حالا يعبين هدان اذن دهو صوماليدو أسل كيدو وصوماليدو لغة صوماليدو عربتي هوري ويان هده هنا ورو هده محيهين مدوبانا قليه وحان هده دينشيهي ان تركيغا نيوانكن عدانك هده تركيغا اي أسل كودو هايين ان دير وحايبا ماها وتاريخ وعلم وحال برطو ومدو وايس بديشيه مركا قرانك وحان كيري وحان باريستي ده قرانك اغاد هده انا وحان ماركتي ilmigan soo gudbiyo ilmi iska sheeka ma aha ilmi iska qorqoraal oo nin iska hadlay waxa ma aha waxan kutub baan ka soo guuriyay waxa igu weynaa khiyaarayaana waan ixtiraamana wax weeye waa taqwada Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxan jahil ka ahay ma aan aqoon lagama yaabo inaan sheego ama aan iska alifto ama aan iska hadlo waayo Allah wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila Allah wuxuu subhanahu wa ta'ala ayatki ilaahay haku gadanina waxa raqiisa marka billion dollar iyo waxa ka badan idaab adduunku buuxu daab hadii la siiyo lagama yaabo hal aayad oo Allah subhanahu wa ta'ala uu leeyahay oo mas'xafka kitaabkiisa quraanka ku jirta inaan ku xadgudbo ana og marka absida ilaahay waa wax igu weyn waayo ma doonayo maaragtay inay aakhiradeedu khasaarto nolosha adduunka qiimo ma leh Allah wuxuu subhanahu wa ta'ala wama hayaat ad-dunya illa mataa' al-ghurur macnaheedu nolosha adduunyadu waa wax iyo raaxo yar الله نهاية قال وحبه سبحانه وتعالى إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وقبل يدو دنبع الدنيا وعيار يوحيه سبحانه وتعالى اللهو ماذا دالو مرتقلين مركا إلهي آياتك سيقوين يا خير يقوين الدنيا رب عليك مفردية مركا علم قصاصة نبارين صحيح للصعودة معناها ماركتي توعيدك يقولون نيغوشيشن مقالو وحنا وحن قصف هذا ماهن ولكن سبحانه وتعالى وعلمه براي marka kitab quraanka waxaan ka ogaaday ereyada Soomaaliga ku jira inay akhyaari maareeyti yihiin ereyo asal Soomaaliya isla markaana inay yihiin ereyo haduu Ilaahay idin roo yahay asal Carabiya bilmetel muhakamida waxa kamida magacan la yiraahdo waq wa magaca ay Carabti koonfureed u taqaanay Ilaahay subhanahu wa ta'ala right Carabta wuqooyina maareeyti magac kale lahayn oo ka u dhigmo ah ilaalihi ama Ilaahay waxa la yiraahda عاصم العاصم لبدوا ku jiraan quraanka waxaan ogaataan kitaab quraanka wuxuu ka kooban yahay laba lahjadood macna carabtu todoba lahjad bay ahaan waqtiga nabiga sallallahu alayhi wasallam laakiin asl al-arabkoodu asl al-arabki waa laba lahjadood waa arabta koonfureed iyo arabta qooyi arabta koonfureed waa meesha ay luqada Soomaalidu waa Yemen iyo Umaan ay ka tirtimid asalkeedu ayna looga hadli jiray weeyaan fariid arabta qooyina quraash bay ka bilaab jirtay ilaa Madiina ilaa al-Rusham ilaa Iraq kuwaan carabta qoyba la yiraahdo marka labadii lahjadoodba waa ay ku jiraan kitaab quraanka tusaale baan marka idin siinaya labada quraanka ku jiraan carabta koonfureed waxa la cunay waxay oran jireen daaq bay oran jireen daaq waaki Allah yiri subhanahu wa ta'ala hawiya adan suuratul a'raf ku jirta waaka leen inuu yiri subhanahu wa ta'ala falama daagha shajarati markii geedkii daaqeen fariid halka ma yaqla beela qaadateen soomaalidana waxaan yiri jasiiratul a'rab koonfureedii kasoo jeeda luqada ahaan jinsiyadeedu waan gali doonaa marka luuqadeen waa luuqadii carabta koonfureed looga hadli jiray ugu yaraan 4,000 ilaa 5,000 oo sano ka hor fariid carabta qoyina waxay tiraahdaa cunidda eat ingiriiska al-akal marka ereyada carabiga hadda caamka ee la yaqaan oo dhan waxay caam u yihiin waxa weeye carabta qoyi ayaa sistemkii dowladnimada ee nabiga sallallahu alayhi wasallam kadib khulafadii ilaa maalinka maanta carabta qoyi ayaa kal jirka carabta xukuum jirtay tusaale yar baan siinayaa marka sida hadba dowladu meesha ay fadhido dadka ku noolay ay kala jirka ummada ama dhaqanka ama waxa u bedelaan af Soomaaliga galeeyda corn waxa la dhaho ama ingiriiska maize labada erey waa la isticmaalaa galeeyda af Soomaaliga anuu meeshan ka yimid Soomaali galbeeda iyo wqooyiga Soomaaliya iyo ilaa adigu ilaa xataa ilaa soo leesanaag ilaa dhulkaas
إلا قلبيتك أو لبقى قلبيتك أو قال لغو بيرتو جيجا جيجا أغار كيدا وحالقين هذا عربخي انتا مثلا قرن عربخي بالي هذا حصي شيء كونفورت الصومالية مقدشي أغار كيدا وحالقين هذا قلي مركا بوكستو الصومالية وحاكوية ألا إن كورنتا أما ميزك اللي هذا قلي سيدي قلي يكون نغطي واي وحي يكون نغطي دولتي الصومالية دي أف صومالية قرتي أيها فرد يدو وحاوها مقالة مقدشو سيدي أدرتي إريادي dadka localka ayaa looga dhigay official language ga dawladda Soomaaliyeed free ku kala intuso ee masagada waa taqaanaan masagada Soomaali galbeed iyo qoyga Soomaali ila Djibouti ila dhulka waxa laga yiraahdaa harur yar laga yiraahdaa konfurta Muqdisho agaarkeena waxa laga yiraahdaa masago laakiin buugta Soomaaliyeed waxa ku qoran in la yiraahdo masago again markale dawladdi ba fadhiday dawladdi oo af Soomaali qortay maaragtay maareeyay bilowgii maamulka dawladda kaanka ayaa ereyada fariisisay maadaama dadka localku ay ku hadlaan saasa inta aan isla qaadanay si aadirteed waxa hadda dadku ula yaabaan ereyadan Soomaaliga ee Soomaali qadiimiga iyo Carabi qadiimiga ee waxa weey quraanka ka helay ee waxaan loo haysan macnaha ee familiar u ahayn ama maareeyay popular u ahayn ama aan aynu ahayn dadku isticmaalin waxa weey dawladaha carabtu badankoodu waxay fadhiyaan qoyga carabiga waa dimashq وعاصمة دي هيد وماوينتا وبغداد أو هيد عاصمة دي عباسيينتا هدو لهدين روية هي يا خلفة دي أو فرقو دو ها مدينة لما أنتو عربتو غويين لهجة دي دي كوهد الجيرين وانا صببتك انت إن إريادة كجرة كتاب القرآن كا أيهين إريادة كونفورتا عربتا القرآن كجرة أيهين إريادة انت بضان آل لو استبعالين انت وحنو مالين ويدك دعا دعالي مركا لغة الصوماليات waxay ka soo jeedaa luqadda carabiga waana luqadii looga hadlay jiray jasiiradda carab hadii ilaahidiin ruu yahay 5000 ilaa 7000 sano ka hor wa arin kale oo maada Soomaalidu cumaamadaha way iska xidhaan laakiin maadoogtiin cumaamadaha carabtu xidhaan waxa waaye macnaha dhaq qabiilahan iyo rijin bay wada isticmaalaan Soomaalidu waa iska dhaxyaacda ta gududan nimankan Saudiiga askale ala Saudiiga wuxuu ku xirraa askale inta badan ta cab nimanka imaraadka iyo kuwa super rich-ka iyo qadar iyo kuwa saas kale fariid laakiin tan aan hadda xiranahay ayaa askale falastiin baa askale anigu kuwa san la jiraa hadaan maaragtay dhaqan carab qaadan kuwa san la jiraa xaq u dirka marka umadda falastiin baan gashay si aan inta soo asalkeed inaan maaragtay isku meel ka soo jeedno fariid ee weligeen ma iswaydiisan waxa Soomaalidu maaragtay ay falastiin u taageereen waxa way dadka falastiiniinta waxa ka buuxa dad asalkood Soomaaliyeey فريد انت هذا اللغض وقبح مركا هذا عن قالوا دلشد الصومالي ذا فريد نبي النوح عليه السلام مركي وما دي سين له لاقي واكي لاي نوشه سبحانه وتعالى دوريه دي سين لقد يكوي باقي ها ودحلا يدو يدا سدح دي سويل ودلي ان جافيد اما يافس وعدانك ايين داير تاوريان تلكي عدانك كو شام واسمتك aru macnaha dadkan sameeytiga weeyaad ugu hadda inu maareeyta carabta iyo bani israayil noqaan weeyaa ah xamna waxa weeye wa dadka sida soomaalida oo kale masaarida hore dadkan koonfurta indiya dadaga ee dravidian leeyahay umada hore waa dadka adduunka xukumi jiray oo dagoor badankoodna dad ilaahay u arawday subhanahu wa ta'ala oo laaliyay halka ay la socda waxa internet ka aragtay khayaaray fircoon soomaali bu ku dhawaa waa run fircoon soomaali bu ay qabiilkiisa asay ee fircoon وعلامه ليراد القران كعلى على اي لغه عربيه العلامه الضاغيه فرعون وحو تاغن يحي ظلمي يقوق يكبر بوها وحو اسمه انغال بوها لكن دلشين سدا دونيسان سومالي بوها كسو marka ان dadkaasi waxay kala dhaleen marka laba wiil ba kasoo qaadanayna marka laba wiil oo walaalaha waxa kala oran jiray ان ma aragtay ان waxa kala oran jiray bunt iyo kush okay kur waa dadka aad ingiriisku nagu sheegay inay maaragtay inagii horumadu yahay farta ka soo jeedno oo nusaanahay hase yeeshee taariikhdii buunt ingiriisku aqriyay si magacan buuntland ciyaar iska maayman okay dhulkan buuntland yiraahdo ilaa isheer ilaa Djibouti intaas waxa la oran jiray dhulkii buuntiga la oran jiray waana wax taariikhda ku jira waana qabiilka ay Soomaalidu ka soo jeedo wali max cilmigeega ma gaarin horumada naftigeedu inay buunt tahay hase yeeshee Soomaalidu kushmaha wa buunt waxaan ingiriiska baxsaday waana wax beena nin reer Israa'iil aha
xusuus taada ma qandeeyno muslimaha in kale hadu muslimaha uu soo weelo tooxidaha ma hayna tiraada yahuudi wayna tiraada bani israayil hadu laakiin yahuudi yahay ku sidoo kale hada joogo kale natayaha oo kale waa yahuud baad leedahay inkastoo natayaha naftigiisu uu cadaan yahay diinta yahuuda qaatay ka soco marka nin saas aha ayaa la oran jiray Josephus baa la oran jiray Josephus waa yuusuf macnaha Joseph waa yuusuf Josephus wuxuu qoray in bunt dadkii la oran jiray kitaabkii tawreed lagu sheegay ay hadda degaan waddanka liibiya been buu ka sheegay liibi qabiil buu ahaa ay bunt walaalaha ahaayeen oo waxaa la oran jiray liibi binaxaam iyo masaaridii hore oo la oran jiray masri binaxaam faracintu kuma jiraya faracintu waa bunt iyo dhulka soomaalida ka tageen xoog militari bayna ku qabsadeen meesha ayuu ku sheegay hase yeeshee masaaridii hore arrintaa waa beeniyeen waxayna dhulkan soomaalida u yaqaaneen land of bunt dhulkii uduga saasoo kala macnaha waxyaabahan ma jecli magaca ilaahay lala wadaajiyeen aan sheegsheegay macnaha xusuusta point of view-gayga aniga waxa weeye waa diin it based on religion diin buu ku fadhiyaa sidaa darteed wax kastoo caqiidada ka hor imaada taariikhdeeda waan ka saaraan uu shaqo ku maliyay qof kala ka sheekeeya ay macno u sameeyaan ani macno ima sameeyaan marka dhulkii buunta loo jiray waa dhulka soomaalida degto shaki kuma jiro soomaalidu sidaa darteed waxa kasoo jeeda buunti okay buunti marka xagee ku noolaayeen marka waxaad ogaataan saddexda wiil ee nabi nuux markay kala tageen yaafi isagu iska guuray cadaan iyo maaragtay indheerta cadaad buu noqday hase yeeshee xaam iyo shaam weligood allahood weliya diirkeed bay ahaayeen orayt weligood may kala guurin saan hadda inagi iyo nimanka carabta iyo maxaaradii waxaan iskugu dhex jirno inkastoo qowmiyadda maxaaradu badankoodu waa dad ku shitiga waa dadkii horumada ahaa ee lamaxaari oo maxaarada runtii waa in yar ayay labadan qabiil iskugu jireen weligood waxayna deganaayeen jasiiratul carab ilaa waddanka hadda ciraaq la yidhahdo kulli waan wada deganeyn hal luqad bay ku wada hadli jireen halkaa boyntiga fiiriyayaa waxaan habeen dhaweyd baadhayay luqadii ummaddii nebi ibraahim ee laoran jiray yaldiyaanka ay ku hadli jireen mucjiso luqadaa gebigeedo dhanba oo luqad wada oroma waa aad beega yaabisa erey badan oromaa ku jira i hope they didn't oromaa inuu oromadan usoo bixi u taariikhdooda heli meesha ka yimaadaan maaragta haddii ilaahay yidhaahdo marka hal luuqad bay ku hadli jireen waxaanan ogaaday cilmi baaristayda luuqadda dadkaasi ay ku wada hadleen hal luuqad bay ka farcantay luuqaddii nebi nuux ku hadli jiray ilaa aadamna waa luuqadda carabiga shaki igama jira aniga waa luuqadda carabiga waana luuqadda asalkii hore soomaalidu ku hadli jirtay saan hadda idiin sheegay luuqaddan soomaalidu hadda af soomaaliga inu dhaha fiiri anigu akhyaray intaan helaa iska yar malaha waxaan helay 115 soomaaligii hore soomaaliga helo dambe waa isbedelay yariyo ummado badan baa galay laakiin waxaan idin xasiisiyey intaa aan helay percentageka aan helay inay yihiin inta qur-aanku jirta oo looga hadli jiray jasiiratul carabta qirinaca koonfureed waa yemanta iyo cumaan halkaa meela garateen sidaa darteed soomaalidii hore waxay ku hadli jireen luuqadda carabiga oo asalkaa qur-aanka luuqadda ku jirtana soomaalidii hore waa ku hadli jireen waana luuqadda asalkooda waana meeshaan ka keenay magac bixinta buuggayga maaragtay af soomaaliga qur-aanka ku jira meeshuu ka yimid weeye soomaalidii hore carabi bay ku hadli jirtay luuqadda soomaaliga luuqadda soomaaligii horena waxay ka mid ahayd luuqadii hore ee carabiga saa ila ogaada sidaa darteed haddii luuqadii ummaddii hore soomaalidu ay maaragtay carabi ku hadli jireen demiyeen carab ahayn shaki igama jiro soomaalidu waa dadkii bariga dhexe degi jiray dee horumada naftigeedu waa nagula jiraan laakiin ma aqaanseen ku kala baxnay kuush maaha waa bunti waayo ummado badan oo kuushka waxay ku dhammaadeen oo ay tageen xadka Pakistan iyo meesha la yidhaahdo Afghanistan iyo aduu xataa xagga kor ee Hindiya Himalaya buuraha waxaa la yidhaahdaa Hindu Kush baa la yidhaahdaa fiiriya Hindu Kush Hindu Kush waxa weeye waa labadii nin ee walaalaha saan idiin sheegay waa Hindi bin Ham bin Nuux iyo Kush bin Ham bin Nuux walaalayn u ahayn iyo buuntiga waa dadka hadda Dravidianka la yidhaahdo Hindidina hadda cadcad waxa weeye White Huns baa la oran jiray waa Mongolian waa Turkiga walaalayihiin kor bay ka yimaadeen marka dad badan oo ummaddii Kush ahayd waxay u guureen dhulka Hindu Kush bay degeen Hindidina ku milmeen in badan ahayd waxaa kaloo dhacday Tibet dad badan oo Kush ahaa baa galay soo maaragtaan fiiri dhulka magaca loo bixiyo waa calaamad muujinaysa dhulka ummadda degi jirtay orayt marka maadaama la yidhaahdo Hindu Kush Hindi iyo Kush baa wada degi jiray laakiin buunta isagu dhulka umuu fidin buunta dhulka umuu fidin Ciraaq bay ahayd meeshu
خصوصا دونتي نبي نوح عليه السلام مركي جوكسي الله وحده سبحانه وتعالى ان بورتي لي جوري يكسو دكتي بو جوري واي كوتا الله ان كونفور بري تركيا كونفور بري تركيا كوتا الله هلكا مركي كوسو دغين بونتي يو ماركتي يا شام كورغد واس كو دخجيرين ساس ugu dambeeyna buunta ayaa soo talaabay badacas geeska afrikuna degay waan xaruntii buunti si aad darteed soomaalidu asalkoodu waa buunti hadda waxaan u maleeyaa in sharaxaad idinsiiyay waxa kale oo dhacday in waxa kale oo maqashay luqadda soomaaliga umada badan ay ku jirtaa luqadda soomaaliga moogteen khayr inay greek ku jirto latin ku jirto in hadduu leeyin rooyay umada badan ay ku jirtaa maxaa dhacay markaa waxa dhacday dadkii buunta loo oran jiray waxay ahaayeen dad in maaragtay badmareena dad aad u safray ahaayeen dadkii hore ee falastiin dadkii falastiinta ka soo jeeda loo oran jiray finishiyanka oo waddanka falastiin degi jiray iyo galbeedka suuriya waxa weeye dad badan oo buunta ayaa dhexgalay waxa kale oo dhacday waa taa xusuusta hadda waa qoomiyadda soomaalida ka soo jeedo waxa kale oo dhacday soomaali hore oo aad u fara badan oo dadka buunta loo oran jiray greega ayay galeen akhiraan halka meel aragtaan waxa kale oo dhacday latinka aad u galeen spain bay galeen marka soomaali badan waa soomaalida hore aan ka hadlaya ayaa maaragtay soomaalida ummadii ka soo jeedo boqolkiiba sagaashan waa maqan yihiin waa saas marka ummado badan baa galay waxaan kaloo cilmibaaristeeda ku ogaaday arrin akhyaari aad iga yaabisay taasoo ah nimanka xawsaha ee galbeedka afrika ee waddanka nigeriya dega waxay sheegtaan inay asalkoodu carab yihiin mucjiso moogtiin inaan luuqadooda ka helay in luuqadoodu boqolkiiba konton uu yahay soomaali mise wax lala yaabo ma ah fariid nimanka xawsaha la yidhaahda luuqadoodu waxay ka soo jeedaa waa soomaali bay ka soo jeedaa arrinta aada u baara weli professor iyagaa ma helin discoverygan la sheergareeyo laakiin bal fiiriya xawsuhu asalkoodu soomaali bay ka soo jeedaan waana soomaalidii luntay anu waxaan u malaynba soomaalidu ma aragtay hadda dee 25 million baan leenaha soomaalidu 300 million kama yara duyada ku fiday marka soomaalidu saasi ahay dadka hore falastiinkana dad badan oo buunti ah ku jiray soo maarag soomaalida badankeed inuu falastiinta dhiig ugu dhaqmado dee wada dhalashaa jirtaa marka khiyaari waxa weeye marka intaas waa soomaalidii hore waxay ahayd dhalashahan carab fariid hase yeeshee waxa soomaalidu ku qufulan kunkii sano ugu dambeeyey in odayga daaro ismaaciil ahaa iyo odayga sheekh isxaaq ahaa oo isagu 300 sano ka dambeeyey qarnigii 19aad ahaa inay iyagu carab ahaayeen absolutely sheekadaas waxbaa ka jira waana run hase yeeshee waxay soomaalidu ilowday labadan oday ama saddex oday nimanka sheekhaasha la yidhaaha naftigoodu dhiigooda markaan baaray yaman bay kasoo guureen waa shakilaan weye waa waxaan anigu ogahay magacaas magac caan buu ahaa dhulka laga yaqaano kolka wax waaye macnaha hase yeeshee soomaalidu waxay ilowday soomaalidii hore ee ruudkeenna ama xididka soomaalidu dhan kasoo farcadaya ayaa jasiiratul carab iyo bariga dhexe kasoo guuray waxaa jiray madaxweynihii hore waddanka ciraaq sadaam xuseen soomaalida aada buu jeclaan jiray wuxuuna oran jiray soomaalidu waa asalul ciraaq soo baara intiina carabiga taqaana maaragta waad baari kartaan anu aad baana subjectyada u baaray waxa weeye wuxuu oran jiray soomaalidu soomaalida ciraaq fiisa kubay geli jirin akhwaatul ciraaqi baa la oran jiray ciraaqina saad ogtihiin qabiil carab buu ahaa oo dhulkaa dega marka wuxuu yidhi soomaalidu waxay kasoo jeedaa meesha la yidhaahdo sumayra si sumayra waxa weeye waa dhulkii nebi yuunis calayhi salaam waa nafeed meesha la yidhah waqooyiga ciraaq hadda meeshan masuul magaalada mascuul la yidhaahday dhulka tigreed sadaam xuseen dhulkiisi iyo dhulkaas ayuu yidhi soomaalidu dhulkaasi degi jirtay waa runtiio dee waxaan hadda idin sheegay khiyaaray laga jarkan bilowgiisa in soomaalidu ay kasoo waddanka ciraaq degeen ay nebi nuux kadib halkaa joogi jireen jasiiratul carab yimaadeen jasiiratul carab muddo joogeen kadibna ay geeska afrika yimaadeen marka fideogani waa kii ugu dambeeyey ee ka sameeyey subjectigan waxa weeye ku saabsan haddii dacaddi waxyaalo kale aanan helin soomaalidii hore akhyaaray carab bay ahaayeen luuqadooduna carab bay ahayd odayaashan dambe ee gadaal ka yimid ee sheegteena iyaguna si la noo sheegay carab bay ahaayeen taana waxaad ka garan kartaa maaragtay magacyada maaragtay hadduu lahadiin ruu yahay hore soomaali badan isticmaali jirtay kulligood waa carabigii hore ee qadiimiga ahaa maaragtay dad badan baa maaragtay weli ayna ka dhaadhicin akhyaari maaragtay buuggan soomaaliga qur-aanka ku jira in macnaha waxaanay macnaha waxa waraada anu waan la yaabana war dadku niyo dadka qaar miyaysan macnaha cilmi baaris miyayna lahayn macnaha hadda waxaan fiirinayaa erey walba oo maaragtay aan meesha ku soo qoray
qofkii khalad akhyaari ka hela buugaas qofkii khalad hal erey wana Soomaali hor ahayn ama aan Soomaali ahayn ama in Soomaalidu isticmaalin qofkii ka keena abaalmarin buu leeyahay abaalmarin buu leeyahay hal qof oo hal khalad hadaad ku aragtaan wax ma aragtay aan Soomaali asal ahayn ama Carabi asal ahayn hadaad keentaan waxa weeye abaalmarin buu leeyahay waayo de maxaa saa u yiri waxaan saa u yiri erey walba oo kitaabka ku jira kitaabka quraanka ka yimid marka hadii haddaad kitaabkan buugeyga haddaad problem la qabtid dhibaato ka hayso ma aqaan kitaabka quraanka saad u aamini marka waxa weeye qeyri Soomaalidii hore luqadda carabiga ay ku hadli jireen carabna way ahaayeen shakiga ma jiro okay ma ogtiin carabtii hore waxaan ka hadlaynaa 3400 ka hor inay dad maarayn ahaayeen carabtan dambe ee hadda aragteen waxa weeye qulafadii iyo nimankii turkiga oo Greek badan guursaday dad qabiil dhan oo waxaa jira ummado fara badan oo waxaa jira cadaan ahaayo maaragtay dadkii Latin ama Greek ahaa oo la carabiyeeyay yaa ka mid ah waddan la oran jiray Assyrian Assyrian malaayiin dad ay ahaayeen waddanka Suuriya deganaayeen umaawiintii markay qabsadeen ee caasimadii Dimashq caasimad ka dhigeen Roomaankii laga kiciyey malaayiin bay maaragtay carabiyeeyeen waana meesha carabta laga roogay laakiin carabtii hore Soomaalidu kale ahaayeen marka waxa waa macnaha waxaad ka aragtaan shakhsiyaad macnaha diidan oo leh carabmaniin okay fariid qasab maaha meeshan xoolana kama helin waxna kama helin laakiin hidaha iyo dhaqankaaga inaad qariso waa gunnimo waana dulinimo odagan boqormuur madow la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi carab dari muraad kamalihin malin shaqana kumalihin okay boqormuur madow ururka midooda afrika wuxuu ku qoran yahay inuu yahay african king ma ogtiin saas inuu sheegtay boqor afrikaan inuu yahay dowladda afrikaanka ayaa lacag ku siiya fiiriday nin kasta waa danayste waxaan maqlay maaragtay tusaale ahaan macnaha maaragtay hadii macnaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maalin beesh saaqin u yahay ayaa waxa la yidhi dirtii baa qabsatay maaragtay dirtii deefaq maxamed iyo gaasin iyo gudbursiyo kulli iyo maaragtay qubeys iyo dirtii baa qabsatay waxa la yidhi dalniyo idinku isaaqo carabaad sheegateen waxa weeye xilka nagu soo wareejiyay odayaal buu hargareeyay furkay tuurteen marka waxaan oday hadlayaa ee kula internetka Soomaali hadaan anagu carab shaqo kuma lihiin dhammaantood dad dana gaara iyo xil iyo jago iyo bushaar iyo lacag iyo wax iska hooseeyo iska liidida isliidida ayaa dhammaantood fangareynaya kolka waxaasoo dhan waxba kama jiro waxaad ogaataan waxa kaloo jira oo oday kaloo reer Puntland waxaa jira ma jirteen oo isaguna qoran inuu ka mid yahay boqorada maaragtay qaaradda Afrika subhanallah Soomaalida meel kasta ayaa jago iyo kursi bay u galeen isaguna dadka odagaasina waxa la sheegay Puntland badan oo ma jirteen badan oo ku casra waxaad maqashay yiri carabi shaqo kuma lihin saasa waxba kama ogaa reer Puntland waa laga cilmi badiyaa cilmigani waxyaalahan waxba kama yaqaanan caayi faan u sheeg raalliga hada haddaan ku fogaaday arrintaasna aad ugu xumaaday marka odaga isaguna mushaar buu ka qaataa maaragtay ururka midowga Afrika inuu boqol yahay marka dadkaas oo dhan waa dad doonaya taariikhda inay qariyaan midda kale waxaanu la yaabay Soomaalidu nugaanshaha ay u nugu shahay taariikhda beenta ee dacayda raqiiska Ingiriiska sameeyay horeedde Ingiriisku Soomaaliba diid ugu nacbiyay Ingiriis Soomaali buu nacbiyay taariikhdeena waa la qariyay waxaan jirnaa ugu yaraan 7000 oo sanadood dad hashalay dhishe ma nihin Ingiriisku qaaradda Afrika waxa uu ku jecel yahay Soomaalida ku nacay waxa weydii Afrika diin buu keenay magac buu keenay dhaqan buu keenay dhar buu keenay wax walba buu keenay inaga muxuu inoo keenay waxba inoo muu keenin waran caaradii iyo xabad baan kala hortagnay maalinku maaragtay dhulka Soomaalida ka soo degay kulli gumaysta walba saas u ahaa say ku yimaadeen shandaday dharka ku wateen bay ku noqdeen marka de inay nacaa way naga gartood waaye nabeey xukumin waxbana sa macnaha cadunimo inoo qabana waa ka dhulkeena maaradi qaar Ethiopia ku dare qaarna Kenya saasimay marka ninkaas taariikhdu kugu qoray sayu sheegay arda mid kale xeer miyadana ogeyn ninka ingiriiska ah britiska iyo yuhuudiga loo oran jiray Jarls Larwin inuu yahay yiri ninka yiri bilaadanku wuxuu ka soo jeedaa daanyeer ayb okay evolution baa leeyahay wuxuu yiri xawiyaadan ma jiraan sheydaan baa u soo dhiibayday sheydaanka khiyaamada ugu weyn waxay tahay waa inuu ka qariyo adoomada Ilaahay inuu san jirinba xawiyaadana wuxuu u yiri ninka yuhuudiga macnaha ee britiska ay baan ka soo jeednaa ay daayir baan ka soo jeednaa waxa weeye inuu qariyo xawi aadan marka ninka ku yiri uga daayir buu ahaa oo maaragtay manihin bila wax huyuma leeyahay ma jiro homo sapiens iyo magacyadan feega waxan waxba aan ka jirin la baxay miyaad rumaynaysaa mise kitaabka Alla subhanahu wa ta'ala
kitaabkii laga qoray eriyada Soomaaliga ku jiraan baad rumayn adey ku taala wallahi aan hawli taala maaha ana waligaa la ingiriis ma rumayn ingiriis iyo western regalbeed waa beenaalayaal waana sheeydaan badankooduna sheeydaanka caabidan casharadeeda waxa daawata aan ugaan leeyahay abuuristii aadan iyo caasnimada sheeydaanka fadlan fadlan daawada 600 iyo 300 kuban maraya videogan hadda caaw markan duubay subscribe riskayga videoyada 100 kaliya daawanay waraadhe akhyaray waxaan ka hadlayaa wallahi waa cilmi qaali ah dadkiina bara ilmihiina bara ka faa'iideysta waxaan waa free inta youtube channelka laga xirin ma garanaysa marka waxa waa macnaha saa ogaada soomaalida luqad ahaan iyo jinsiyad ahaan asalkoodu dhamaan qabiilada soomaaliyeed arabay ka soo jeedaan kulligood ma garanaysa warkayga een haddii macnaha waxa lagu dhiinay waxa lagu dhiibay leeyahay soomaalida 10% bantu baa laga helay and 20% nimanka DNA-da sameeya la website la yiraahdo 23 and me waa beenaalayaal waa waxa la yiraahdo globalism adduunyada dadka adduunka dhan bay walaal ka dhigeen waxay ku dhigi en 10 waxa laga helay kan 10 kan baa laga helay 10 ka baa laga helay okay waa jiraan wala nimankan bunti en aan dhahay bunti waa niman Soomaali walaal keen jiraan weyn oo Soomaali wax dhibaato ay gama qusayso laakiin macnaha hadii lagu dhaho maaragtay mongolia bangiga DNA-da laga helay ama finish baa laga helay ama italiyaani baa laga helay waxba kama jiray waxa aadna ma aqaandi qof qof shakhsiya marka DNA-da waxna rumaysanina waxa weey manipulation baa lagu sameeyaa way bedelaan dhamaantood Soomaali hadaan nahay hadda dad walaalaanahay hal baan nahay aruma aaminsani xataa waxyaabahan maaragtay midab takoorka Soomaalida lagu hayo insha Allah taala buug baan ka qori doonaa waxaan dadka in fiiri sidii qof Soomaali kulaa qof Soomaali kula hadlo oo ku eeg oo kula jinsiya oo kula midaba oo kula diina oo kula dhaqana aad maaragtay u yeestaa oo tiraa gabadhid ma guursan karo waxaas waa xaaraan diinimana ma qofka saa sameeyna ilaah si daalim ku yahay alla wuxuu subhanahu wa ta'ala ilaahi subhanahu wa ta'ala ya ayu anas a'udhu billahi minash-shaytaani rajiim alla wuxuu subhanahu wa ta'ala ya ayu anas wa ta'ayda hayd illa akhil aya inma 'inda allahi yathqaakum ilaahi wuxuu idinku ugu dhow ka idinka cabsada simple as that wax goobnimay waxa nigunimay iyo midgaani waxa ma jiraan waxaasi waa cilmi jaahiliye weeye waana waxyaabaha fikradaha gumaysigi bunbuniyo weeye dadka Soomaaliyeed maaragtay lagu kala qaybiyay lagu sifiri waxaas xaraam weeye diinta Islaamka muslim ma tahay ariyo muslim la ilaaha illallah muhammadur rasuulullah soomaadiin yaa laga maqlin waxaas dadka Soomaaliyeed waa hal haduu jireer weyn yahay haduu cimeel kale yahay haduu reer xamar yahay haduu beelaha kale yahay waxaasi waa cadaalad darro waana qorn weeye bilmetelin waxaan hadda u bixiyeen maaragtay een maaragtay een beeshanaad ee 0.5 ka waxaas xaraam weeye diinta Islaamka iyo sharciyada waa xaraan wadaad wali ka hadlay maarag wadaad ka hadlay wali maarag sayd macnaha macnaha dulmi ka wan ma jiro beelaha dulmi lagu hayaa wallahi wax Soomaali la deglaadayna waa xaq daradaas weeye waana wax aad iyo aad maaragtay u foolxun aadi aad wuxuu foolxun weeye qof wax bartay oo Ilaahay Rasuulkiisa rumaysan inuu wax ku dhaqmo ma aha marka qiyaar aanu soo koobay haddana marka la taabto wax weeye aan ku celiyo hadalkayga wax weeye Soomaalidii hore luqadda carabiga ku hadli jireen jasiiradul carabiyina ka soo guureen arab horeena ahaayeen odayaasha dambe gadaal ka yimidna waxba kama bedelin iyaga naftigoodu iyaguna deesay sheegteen weeye hase yeeshee waxaan u soo nooleeyay oo buugayga af Soomaali quraan ku jira ku soo nooleeyay 5000 sano 6000 sano 7000 sano ka hor Soomaalidii jirtay aniga taariikhdeedu 5000 bay ka bilaabataa Soomaalidii jirtay in luqadda carabiga ay ku hadli jireen isla mar ahaantaana ay qoomiyadii carab ka tirsanaayeen waan wax saan u maleyn bara Soomaalidu waa qayb qoomiyadii ugu farabadnayd ee carabta ahayd marka dad baas ka raqiisa waxay dhihi carabtu cunsuri bay nagu dhihi wareede fiiri ya khayaray miyaad ogtiin dadkeenii hore inay ahayn dadka isla weyn adduunyada oo wax cid ka qaadi kara jirin eriga qumay ma taqaana koonfur waxaa laga yiraahdaa bacow soomaa qumay qumayna soomaalida kala u tiraa soomaa okay bacow iyo qumay soomaa ma taqaana eriga saddexaad ee kale la yiraahdo eriga saddexaad la yiraahdo waxaa la yiraahdaa saancad baa la yiraahdaa saancad waxa weeye waa white skin af soomaaliga waa qofkii caddaa soomaalidu dadka cad waxay u taqaanay qumay dad aan la kii u taqaanay saan oo miskiinka cad oo midabka cad marka dadkeenu dad saaseen marka waxaynu ma aha inaynu qoomiyad kale jeclaanayno ama qoomiyad kale isku toleyno laakiin waxaani waxa weeye waa cilmi diini ah waa cilmi sugan waa cilmi xaqiiqa hadii al-haqiqiyya al-ilmiyya
معناها إسلاميا دبويا صومالي دي هوري أي نكفر عنه إيه أسل كيني هراها من بريغة دحيكة سيوغورين لغة عربية جانا ولغة دودي بيهايد أن يغونا داد عرب بيهايين وانا دادكي أسل عربها كفانا كسيح دا عربتان دنبئي مارك تي قويسس كان إمارات كي سعودي وحانو دان هايستاوا تركي يداد ميلك لكي عرب رون حتى معها وحي صومالي دون نعين وحوي عدي شيكتان بدي عدي جريان بدي أن مارك تي تاريخ دارون تاي نقاهين موبتي خياري قدافين وعنينك قولنا عب صومالي دا odega hada boqorbuur madow ee saasa haduu qadaafi noolaan lahaa hubi lacag buu siin lahaa wada Soomaaliland ugu wadanka nabada dadka nabada ee maaragtay marka qadaafi uu dhabaa Soomaaliya xusuus sa qadaafi hooyadii yuhuud bay ahayd isagii boqor Cabdulahi Saxuudiga dhiman jiray shircada shir carab isku caayima aqaan waa 2009kii bay daawada YouTube ku jiray oo midba mid kale ku leeyahay yuhuudi baa tahay yuhuudi baa tahay marka nimankaasi qadaafi Soomaalidu nabaa aad buu nabaa wuxuu ku nacay qadaafi nin wax baaru ahaa oo laakiin khayna halka sidaan xuseen ka ahaa nin daacada oo isaguna een wax baara Soomaalidana jecel qadaafi Soomaalida muusan jeclaan jirin waa nabaasho gaar u qabay nin kasto Soomaaliya oo yiraahdo gunigeen gubi qadaafi hubi lacag isii hubi lacag buu sin jiray uqubada Soomaalida ma taa ku dhacday harcatoor la giri kolka waxa waay macnaa ogaada een Soomaalida asalkeedu bariga dhexay ka soo guurtay luqadeena waa luqada carabiga ahayd arinta kale ugu yaabka badan waxa weeye kitaabka quraanka Soomaalidu waa dadka loogu dambeeyo adduunka laguna ixtiraamo inay xaafid quraan yihiin fahamka quraanku inuu ku fiican yahay aan ka ahayn khiyaaray culimadan maareeyay madiiniga laga keenay oo la kulay lacagtan petrol dollarka oo dhaho fiiri reegal beed wax kaba sheegi karo sheekh Saudiga wax ku soo bartay ama Saudiga lacag siiya waa lacagta Saudiga dhaqaale Saudiga wuxuu dhiseen wax la yiraahdo petrol dollar waxa weeye Henry Kissinger xogeyay arrimaha dibadda Mareykanka ayaa boqor Faisal wuxuu ka dhameeyay 4-aadankii meelahaas in Saudiga iyo ururka OPEC oo Saudiga xukumo ay petrolkooda iyo oilka ku gadaan dollarka soo dollarka waxa kor u haya waa petrol waa petrolka carabta horeyd halka meel garatay sidaa darteed nimankan carab xukuma ma doonayaan in wax laga sheego reer galbeedka ama taariikh kale ama si uu loogu hirimaado wadaadadan iyaga lacag siiya waxaan markaa wadaadadan iyo aaydan sheegay ayay ku sifooday oo ah Alleyhi subhanahu wa ta'ala culimada reer Bani Israa'il soo Allah hadlay uu ku yiri wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan aayadkayga wax yar ugu gadanina way qarinayaan waxaan u dhan dajaal kama hadlaan ribada kama hadlaan waxaan badduunka muslimka baabiya maaragtay in hadduu leedin rooyay xuquuqdan Falastiin kama hadlaan waliga beed aragtay wadaad Soomaaliyo meel soo fariisano sheekh umul baamalin soo fariistay iyo xisbullah iyo nimanka yuhuuda dagaalamay markaas uu yiri maxayna ka galay shiini waddanka loo dagaalamay fiiri cadunimada ay u qabaan dadka yaman iyo masaakiinta xaqooda doonaya waxaad ka garan kartaa in dadkani lacag bay ku shaqeeyaan marka aayadka ilaahay ba gabteen ana fikirkayga waana wax qaab darro ah waay waa dambi weyn wallahi macnaha meel weyn bay lugta la galeen xaqii bay lacayay shirmaad yar oo dhamaanaya oo ka dhamaanaya ayay siisteen marka waxayna culimada Soomaalidu kuwa madax naga haysta kuwa kuwa wariyooda la ka maqlimay sidii yajuj iyo majuj wariga fiil nimanka yuhuud ee Israa'il jooga khazarka asalkood waa yajuj iyo majuj ibn kasir baa ku sheegay inay yihiin yajuj iyo majuj bilowgii hore marka akhyaare waxa waa ilaahay soo dadka Soomaaliyeed culima xalaal Allah siiyo oo ilaahay rasuulkiisa jecel oo maarid xaq ka hadla marka intaas ku soo gaagabeenaya dulay yiraado fadlan fikirkaaga ila qaybso شير غري لايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.